ولكن لن يرتاح هكاس موحكو عياريسا وقلبيتها قبل كالسيتي ديقان ندي الحريي سالليقيد او وغيرا عفرتا لقال او ريقي اي مطعنا كدول عياريا حضرب عيارتا سي كل يوحمد باش عيسا يقارو تاني مقان مقعب لوشي قيد مركا وحالها ويلوارو وحنو عصاق مان ايه تحي لياريقيد كل ريسيتي بقران يهالكا وستيقو وصو قرام اوكي وحدو يستعيدو الله ديا بيرادو دقالك ماشي هو مايو حارضو ماشي اي تغير يعني دمرنا قربا عيسي عن نفت عديتو حقيه كودن بيين وبرامج كانو مثلا قيب كان نقون دونا عن فرم فرحة كودن شان سيو عرادين من تريق يتوب بيه قدالك مرين اي دهن ولا ليالو انا وضع قلاني انا دفاع مانت اذا ودو يستعيدو الله ديا بيرادو مقالك اللو وضع كساحي بدين كو وحدو يستعيدو الله قوبي لغا قبصدي سلقيدي لغا قبصدي محابيس تلقا هيو سلاكيش اللي ديلي انت وادو بيستعيدو نحدي يبقى إرادو مقالك ميرفق إناي قرسية سالة شوق النبا درهاد قلب وحابي لغا دقال مركلة كاكر حي قلبيتو قولك السيدي هالكاسي وعنفرتو وير مدل قرشيني لسوبي لغير رسوبي سوق قادين بلسي مركي دنبان ايكا دعلي كبتها ايقورين كبتاي معركتين فرحت كودي واللغة وهي قبصدي وهي قبصدي واللغة مدير أو سعادة جدو هودا يا دجان آد وتربضا يا مكي ما تغني يا عتلة مري أو لغة حرية ساكو دم بيسي وحامة أنا قعدت هنا سوق الشيء مجال اللي اللي يدو مدعلة يا سوق الشيء قدر الشال سوق الشيء ده مثلا وقو جدا مركا مجال ده ومجال ده مثلا لقى دفاعي عن لوفي عديته لقى دفاعي صديق وين بمتخانيها الحمد لله وهذا نص وطق الشيء إلى إذا ما تجي سياشة إلى جعنت أي كل جان وما أنت جعنت هذا أي سوق الشيء بل عن فيرنا ما كنت جانا إذا كان مغنى وأنا تيجي دونا دجانا اللي قبض صدي دجانا اللي كان مغنى وينا ما تغنى عن دفع ليت يضل هري ماشي كده من كربع إيسا أنت كده بتري لوجرو يعني دول يستعين دونا عن رفع دي عن فيرنا إذا ما أنت بحوج سدين ستة كيلومتر كريه ضل هري أفر كيلومتر بوجران عديتي يا حوا يرفق oo u jiraan 6 kilometer garbaciise ciidanka waa galeenba garbaciise ciidanka way galeen irida koreeba taare jooga baaritaan la taanay ka bilaabeen nimankii way faaruujeen magaalada marka ayadana buqala insha Allah yaa ka iman doono halkaas waa taayada 9 saldhig oo waa weyn baa taana shalay yaa laga wareegay ilaa xalay oo ku yaalay aaga deegaanada mataana ee daymeed iyo dunyar yaa laga wareegay saldhigyada sagaalka ah ee hub aad u tir badan baa laga qabtay ee maxabiis tirada sheegin ee sida ay goobjooga in wax xaqiijiyeen 17 sargaal oo garaad sare leh iyo halka mar tan ku nafway oo ay ku dhawatay ki ugu weyn mar tan ciidanka milishiyadkooda iyo oo mar uu la magacaabay iyo 10 mar tan ee booliskoodi watay saraakiishi halkaas gam yar laga siiyay waa baabeen hadaba deegaanada marka la gacanteena dib u soo noqdo waxa kamid ah oo sharciga qayb kamid aan halkeen ka sheegnay ee xigli ya kamid ah ee dhaxdameer baa matxana ya kamid ah mudaceel oo hadda aan sheegay oo saldhig weyn haba matxana kamid ah qodar baa kamid ah iyadana ee cadaale ya kamid ah wajibuur baa matxana kamid ah ee dabar balaarsha matxana kamid ah ee deegaanadaas oo dhan waa deegaanada ee waa muddo yar oo kooban ee gacanteena ku soo dhacay saldhigii waa weyn bay halkaas mataqaan iyo kula hayeen dhammaan wixii dhan ba mataqaan cagta la mariyay haddaba taasi markay dhacday camruufaadda waxaan maqlayay ciidankii military Ethiopia ayaa mataqaan soo gaaray markiiba oo aad u tiro badan oo hub tiro badan watay maadaama hubkii iyaga ay soo siiyeen nimanka lagala wareegay ciidankaasi waxa ay hor socdaan canfarti kolleydii dagaal inaysan gelin baa laga yaabaa لكن waxay leeyihiin aan ka dhex galno si ma taan kan aloo si air sarin ee u tala galay dadka qaar waxay ma weerar bay qayb ka yihiin ba oo weerar ka magaalada ka aan la galo iyo way diiday yihiin ba marka garbaciisa yaa nafta cadayto iyo dal helay ba in la galo oo gudaha loo galo military Ethiopia ma taan marhaba marka nimankan way ka tageen
gadaal dambo ciidanka mataana military ee Ethiopia kan kaayaan ee maanta ma taqana ayay joogaan marka aan far markaa waxaan leenahay orodka hore iyo orodka dambe kala daayay hadii markaa hore aad soo ordayseen halka iska dhig wax iska eriga hadii kale orodka dambe iyo dhumashada inaga daayay taas aan tan ku dhigteen waa soo orodaa waa sii orodaa hubkii military ee Ethiopia muxuu ahaa waxa doon buuxsan ee sabab urunay meel aan idan laan marka labada orod kala daayay ama iska jooga meeshiina oo iimaansada ama hadda iska dhigo ma taana wax iska xiriya aan far dandaasi lama dayso carab lama dayso waayo waa gardarra garab ogoy waa kan hadda markay carreen markii mataa military Ethiopia dawada la galay bal carro wakaasi bal soo saara taariikhda meel Soomaali intii lasoo jibiyey ee military Ethiopia gadaal ka mareen ee dhahaan bal inaga celiya kuwan ma dhicin laakiin aan far waxaan ka helnaa tira 12 jeer baan ka helnaa oo sidan oo kale ma taqaan ay dhacdo oo markasta oo cagta la maryaba ay military Ethiopia cabasho u dirsadaan oo ay gadaal ka maraan oo la kala dhexgalo taa ma xusuusan ka daciifnimada iyo halka ay joogaan iyo dirta sidee ka tahay baad ku dareemi kartaa marka waa ilaahay mahadi dhalinyarada isoo deeray xoolo dhaqatada ah waa dhalinyaradii ma taqaan ay dhibaateynayeen anfartu waayo markii dee fagaarada isugu yimaado way cararayaan laakiin marka kale dhalinyarta aan hubaysneen hooyooyinka waayeelka ciyeelka waxaasay waabsanayaan waxbiin imaan mataa dhibaateynayaan dilayaan dhibaateynayaan laakiin markii rag isku yimaado oo laysa saaro cadteenu tanjeeriya kabtanka ku-eysa dad baaba oo dhammaaday weyeba oo nololba mataqaanaan ku jirinba marka deegaanadan marka hadda maanta gacanteenna soo galay oo maanta ay ku damaashaadayaan dadkii iska lahaa waa deegaanka dad baa iska lahaa oo ka talin jiray kana taliya dhalinyartaas damaashaadaysa ee maanta muxuu ahaa ka qayb qaadan dabaaldegyada weeye ilaahay mahadi weeye waa in ay muxuu ahaa ree galbeed gobolka city waa in mataqaana ilaahay ku xamdiyaan awooddaas weyn waxaa anaga aan leenahay mataqaana maahan waxay ku timid un awood ilaahay uu na siiyey inta dambe dhimanna waxaa ilaahay mahadi ah iyadana aan ilaahay ka rajeynaynaa inay iyadana gacanteenna inay kusoo dhacdo oo ay soo noqoto soomaalidu gardaxa ma wadaan mana doonayaan balse waxay doonayaan keliya in dhulkoodii ay dib ay ula soo noqdaan oo horeyba si mataqaana xaqdarra ah ee gacantooda mataqaana uga baxay dadkooda xoolo dhaqatadaha u dhibaateynaya in mar kale uu dib inugu soo noqdo ayaan rajeynayna marka xaalku halkaasu mataqaana ayuu maraya canfar waxaa weeye maalin kasta oo laisqabtaba ciidankeenu istraatiiji fiican mataqaana ay dejisteen oo ah inaysan wax weerarada qaadinba ay ka dhul sugaan waxa ay soo wadaan kadibna markii ay laishelana dee intaas oo degaan oo hor leh intaas saldhiga inay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan weeye waan wax aan ku baranay dagaaladii ugu dambeeyey waayo markastoo dirir ama dagaal aad gasho dee waxa kuu soo baxayo istraatiijiyadda dagaalka waxba kaaga baxayo marka anfar cararkaasi mataqaana door biday waxay door biday inay military Ethiopia hoos ka gasho xaalkooda halkaasu mataqaana yuu maraya xaalku waa ku adkaaday daawad yaal intaas aan muuqaalkan aan kusoo afmeeraya xoga badan baa insha allah kasoo kordhi doono galbeedka gobolka city oo aan halkan idinkula wadaagi doono haddii eebayraada muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.